waxaan waraan maqlay oo soo gaartay faaka. Ma aha waraan fiicnayn, waa aad iyo aad u xun oo dad badani ku dhinteen, dad masaakiina oo waxay galabsadeen jirin. Magiciina waan ku taxsiinaynayaa horta, Ilaahay idinkiina waxaan ka rajaynaynaa inayna fidno kale halkaa inaga sii raacin ee dadka Soomaaliyeed ay isxakameeyaan oo ay noqdaan dad ka bogsooda wax badan oo xun. Taa intaasaan odhanayaa.